magaalada Guraceel oo ay shalay aad ugu dagaalameen ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug waxaa ka dhaqan galay xabad joojin 2 saacadood madaxda maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada dawladda ee halkaas ku sugan ayaa aqbalay codsi ka yimid Ahlu Sunna oo la xiriira in qaybo ka mid ah magaalada Guraceel oo go'doon ah loo furo si loo helo wada loo maro dhaawacyada qaar ka mid ah ciidamada dagaalkii shalay uga dhaawacmay Ahlu Sunna ee magaaladaasi loona gaarsiiyo goob caafimaad. Dhanka kale, hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Shaakir oo wararku ay sheegayaan inay wada hadleen madaxweynaha Galmudug Axmed Qorqor ayaa 2 saacadood loo ogolaaday inuu uga baxo Guraceel oo uu 7 maalmood uu dadaal badan ku bixinayay sidii uu dib ugu guuleysan lahaa maamulkeeda. Ciidamada Galmudug oo lagu lamaanay gurmad ciidan oo ka yimid magaalooyinka Baladweyne iyo Muqdisho oo saraakiil sarsare oo ciidamada militarigu hogaaminayaan ayaa gaaray shalay iyo maantaba magaalada, waxaana tani ay soo dadajisay in Sheekh Shaakir soo jeediyo in loo furo jid uu magaalada uga baxo. Ilo xogogaal oo Ahlu Sunna ka tirsan waxay xaqiijinayaan in sheekha sababta uu sidaasi u yiri ay tahay in loo diirnaxayo shacabka magaalada oo go'doon ah si looga baaqsado in la daadiyo dhiiga maatida aan waxba galabsan ee magaalada ku nool. Iska hor imaadka Ahlu Sunna iyo ciidamada dawladda ee mid kasta ku baratamaya gacan ku haynta magaalada Guraceel waxaa shalay ka dhashay khasaare aad u culus oo soo gaaray ciidamo ka kala tirsan kuwa dawladda iyo kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca. Waqtigan la joogo, wararka Guraceel ka imaanaya waxay ku waramayaan in madaxweynaha Galmudug uu amray xabad joojinta 2 saacadood ah, xaaladuna ay xilligan degan tahay. Waxaa lagu micneeyey tani in dhaawacyada la kala gurayo gurmad caafimaadna ay helaan ciidamada ku dhaawacmay dagaalka ee ka kala tirsan 2 dhinac. Dhanka kale, Axmed Qorqor waxaa la soo warinayaa inuu fursad siinayo Sheekh Shaakir oo 2 saacadood gudahood uu ugu ogolaaday inuu magaalada uga baxo isaga oo nabad qaba oo aan wax weerar ah lagu qaadaynin kadib markii ay taleefanka isku maqleen sida warar madax bannaan ay xaqiijinayaan. Dadka Galmudug, gaar ahaan reer Guraceel, marnaba kuma faraxsana in lagu dul dagaalamo maadaama iyagu yihiin kuwa nugulka ah ee had iyo goor lagu dul dagaalamo ee dhibaatooyinka ay soo gaaraan. Maalmahan colaadu ay ka ololsan tahay Guraceel waxaa guryahooda ka barakacay 400 qof. Qoysas badan ayaa wiilashii ay dhaleen looga dilay dagaalka, waana natiijada ka dhalata mar kasta oo uu dagaal dhaco. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo labadaba muddo dheer halgan ugu jira sidii ay u gaari lahaayeen mansabkooda siyaasadeed ayaa lagu eedeeyey inay dantooda shaqsiga ah ka horumarinayaan tan guud. Xukuumaddii Kayre ayay sidan oo kale Ahlu Sunna oo 2 mas'uul ay hogaaminayaan dagaal la gashay, waana looga adkaaday, kadibna dalka ayay ka baxeen. Muddo kadib, soo rogaal celintooda kuma raadin gaarista mansabkooda siyaasadeed qaab nabdoon, balse waxay sabab u noqdeen sida dad badan ay aaminsan yihiin dagaal dib uga qarxay magaalada Guraceel, barakicinta dad shacab ah iyo geerida wiilal waxtar u lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed.